السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مدى الصوماليات وإذن سلامي يا وحدي قلاص عطان بقينا يوتيوب حق عفماد إيه فيسبوك لبضبا إن شاء الله يوتيوب كسبسكراب إنو صارا فيسبوك أنا فلو راهي يلاك شير قرية سي أقارتو دمان مدى الصوماليات إن شاء الله انتا كدب ريو كفا إسان يا مناسبة الله تيها فرتبشا مارسو إي دبلو إي جو إيكو أستي سي إيه تاي معلنة تي بدا دونكا إيه وحان دونيا إيه نحوك يرنكا سي تي بدا وحا إي تاي وعيبها صوابا waxaa lagu garto sida loo kala qaado iyo yaani daweynteeda runtii TB-du waa cudur halis ah weeye halistan waxa ku mudaystay qofka uu ku dhaco TB-du ku dhaca macnaheedu waxa uu dhili kartaa si fudud ay ku dhili kartaa hadii aan la daweyn badana qofka iyadoo la ogaan ayuu badana TB-da yaani u dhima karaya oo daawo iyadoo la gaarinba TB-du waxa sababa bakteeriya loo yaqaan bakteeriya tuberculosis waxa badana ku dhaca sababka waxa ku keenta sababka yaani ay burburiso hadii marka qofkii sababkii uu ka burburo shaqooyin badan sababku uu qabi jiray oo neef ka taa qofkii uu neef qaato kale oo si noloshiisa u soo jirto meesha ka baxayaan sidoo kale TB sababku waxay keeni kartaa inuu dhiig ku faafto oo meel kale ay gaarto lafaha inay gaarto oo TB ku dhaca lafaha ay noqoto isu bedeshayaaba mindhicirada inay gaarto oo intay dhiigga raado ay caloosha halkaas mindhicirada tagto TB mindhicirada ku dhacda noqon la yaaba midda ku dhacda xanguulaha yaa laf dhabarta inay noqoto laga yaaba oo meelo badan ay gaari kartaa waxaa kaloo jira meelo kale ay gaari kartaa TB waxaa ka mid ah halista ay leedahay qofku u dili karto maskaxda ay gaari kartaa oo wax la meningitis keeni kartaa oo xuub ku daharan xanguulaha iyo yacni maskaxda inay ku yimaado caabuq sidoo kale waxay gaari kartaa meelaha yacni difaaca systemku u degan yahay oo kale inay gaarto oo qofkii la arko iyadoo isagoo bararan yihiin meelaha yacni kalkashoo kale iyo dhuunto kale iyo la arki karaa iyadana marka inay ku dhaco sababka inay faafto inta yacni way keeni kartaa hadaan ka gudubno TB-da waxaa lagu kala qaadi karaa siyaabo fara badan waana qaabka lagu kala qaado waa qaabka ugu fudud ee waxa lagu kala qaadi karo waa runtii xaqiiqatan waxaa lagu kala qaadi karaa yani hawadan ama qofka wixiis inay kusoo gaaraan waxaaba kasoo baxay inay kusoo gaaraan hadduu qofku qufaco kale qofka hadduu hindhiso kale waxaaba kasoo baxaya soomaan waxaaba kasoo faaniinay inay kusoo maraan waxaaseetu ayaad ku qaadi kartaa TB-dii مر حاجة تي بي ده قفك يعني اكتف اي تاي مر يعني ان اكتف اي تولي لهذا قفك مركو اكتف اي ان اكتف اي تاي تي بي ده سيد و تي بي قفك قول لي سامين وقل سكر ايسا ونو قد بين كرايو ان اكتف اي تاي مركز تو محال ربا قفك مو قد بين كرايو لكن قفك حال ربا ان لا تداويو انت كده وحيابا لو قرتو قفك تي بي ده قابضا نوحا كامي ده يعني قفك ميسان كيسو حوصو دعا قفا انو يمادو يعني قيبهان او حبتك او سمبك مناس ايريس اني حانونتو ka sheegto qofkii habeenkii inuu dhidido yani marka halku xaaka inuu soo saaro waxa noocaas day surraa qof waxa noocaas habeenkan aad u dhidayo waxa qofkaasi tashaki u badan uu noqon kareysaa inaad yani ka shakiso TB qofka inuu qabo waa soo sheegnay siyaabaha yani TB loo kala qaado markaan si uu hortigi karaya runtii wax wax Ilaahay wato weeye yani cid qabta iyo cid qabina garan weysid baabuur iska raacaysa wadad maraysa meel ka saarantahay yaa TB qaba yaa qof yani shahaado gacanta ku wata TB inuu qabto inuu qabo ma jirto kaar wata ma jiro marka waa la wada nool yahay tala uu Ilaahay uu la saato wi laakin waxaaba yani la soo jeediyo oo la iska badbaadin karo waxa kamid ah qofka yani good hygiene wax liya qofka yani qofka qabo kale inuu isticmaalo waxaaba yani aan keenin karin inuu waxaan kaawada u qaasiyo haduu hindhisiyo kale oo yani marooyin ama tiish afka saarto kale ama wax inuu yani si wixii u hakadan hawada si tiraba isu raacin inuu aan hasbuut maadu waxaa ka tufayo kale oo meelaha iska dhidhigin oo u yeesho yani bisishino gooniya oo asigu yani kadib ku asturto waxaas kan noocaasa waa iska untooyin qofka la siiyo laakiin allah ka caafiyo inta qabta anagana ilaahay subxanahu wa ta'ala naga badbaadiso intaan qabin ilaah ka badbaadiso daweynteeda waxaa la isticmaalaa daweyn badan oo qalajaar oo la isu gegiya aada loo isticmaalaa marka daweynkaas dhakhtarka ayaa kuu qori kara hadii aad yani calaamadii hadda aan kuu soo sheegay aad isku aragto ama qofaa ku aragto TB ka shakiso gey meel yani baaritaan oo yani hospital gey farmashiyaal iyo meelaha kula ordin deetan dhakhtarka ayaa yani usoo qori doona daaweyn waxay leeyihiin loogu talagalo lix bil la qaato TB-da oo la isu gegiyey marka lixaas bil waxaa la daawo aan si fiican u qaato qofka uusan kala googoyn waxaan kusoo gurananayaa TB securable waa cudur la daaweyn karo TB-da yani haddii qofka laga baaro waqti hore ee laga daaweeyo insha Allah waa la daaweyn karaa.